asalaamu calaykum daawudayaal kusoo dhawaada taxane mufies muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay filim budhcadbadeed ah oo laga leeyahay dalka maleysiya kaasi oo lagu magacaabo muufiyadda baskal muufiyada baskal waxaa qeyb yaroo ka mid ah ka qayb qaatay soomaalida maleysiya oo uga horeeya arrimaheena oo aad wada garanaysaan dhammaantiin waxaana uu ka sameeyey faloog markii la duubayay filimka waxaan idiin soo dhigayaa linkiga muuqaalka faloogii uu ka duubay arrimaheenu leg hadaad saartay muuqaalka waaad ku mahadsan tahay haddaad sabiskraib saartayna mahadsanid mar kale filimka waxauu ka bilaabanayaa gacanka cadmeed waxaan aragnaa askarta badda oo ka hadlaya in ay guryahooda u laabtaan maadaama uu dhammaaday dagaalkii ay kula jireen budcadbadeedda isla wakhtigaasi kabtanka markabka ayaa ku wargeliyey ciidankiisii in laba doonyood oo budcadbadeeddu leedahay ay kusoo wajahan yihiin halka taliya mesinan uu warbixin ka siiyey taliyafiliid xaaladda ay ku sugan yihiin taliya faliid inta aanu u sheegin tilmaamihii ay raaci lahaayeen waxaa markabkii soo koray budcadbadeedii markaas kadib kabtankii ayaa ku amray shaqaalihii inay isugu yimaadaan dhufayska halkaasi ay isku qarinayaan waxayna demiyeen dhammaanba leyrharkii markabka nasiib darrose shaqaalihii deminayay leyharka markabka markii uu soo demiyey waxa uu usoo cararay dhinacii dhufayska balse meel ayaa la siibatay halkiina ayuu ku dhacay kooma ayuuna galay kabtankii markabkuma haysan doorasho kale uu sameeyo waxaana uu xidhay ilbaabkii dhufayska ciidamadii baddu waxay isku diyaarinayaan inay qaadaan howlgal maadaama ay ogaadeen xogta markabka oo dhammaystiran dhinaca kale budcadbadeeddii waxay soo gaadheen markabkii markii uu soo waco taliyo masnan budcadbadeeddii waxay weydiisanayaan taliyaha labaatan milyan oo dollar inay ku beddeshaan nolosha dadka saaran markabka wada hadal kadib budcadbadeeddii waxay arkayaan diyaarad helikobtera oo maraysa korkooda taasi ay iska leeyihiin ciidanka baddu waxayna bilaabayaan inayna xabad ku furaan shishyahankii helikobtarka markuu ogolaansho ka helo taliyihiisa waxa uu tooganayaa madaxii watay budhcadbadeedda arrintan markii ay dhacday budhcadbadeeddii waxay bilaabeen inay sameeyaan dibugurasho waxayna isku dayeen inay qaadaan midkii laga dilay iyagoo ku ballamay in mid kamid a uu qaado oo uu saaro doonta inta kalena ay sii wadaan howlgalka balse kama warqabin in ciidanka badu la saaran yahay markabka waxayna dilayaan ninkii rebay inuu qaado dhinaca kale shaqaalihii laga tegay ee koomada ku jiray ayaa ka soo kacaya koomadii cabbaar kadib wuu fakarayaa waxa uuna meeshii ka helayaa faas <laughs> ama jidib waxa uu weerarayaa budcadbadeed agtiisa fadhiyey balse nasiib darro waxaa arkaya mid kale waxaana uu ku qabanayaa qori intaas kadib waxaa markabkii soo gelayay ciidankii waxayna soo weerarayaan budhcaddii iyagoo kasoo reebaya ninkii kabtankii markabku waxauu ka soo baxayaa dhuumashadii howlgalkaasina wuxuu noqonayaa howlgal guulaystay oo loogu adkaayay budcadbadeeddii intaas kadib waxaan aragnaa askari ka tirsan ciidamada badda oo lagu magacaabo armaan raxmaad oo dhammaystiraya warqadda iscasilaadda ugu dambayntiina waa uu dirayaa marka ay usoo laabtaan ciidanku magaaladoodii dhammaan askarta howlgalka soo furisay waxaa wada salaamaya qoysaskoodii marka laga reebo armaan oo isaguo cidna aysan salaamaynin armaan waxa u usoo cararayaa guriga markii uu yimaadana waxa uu la kulmayaa hooyadii oo miir daboolan oo miiska saaran hiritaanka dawooyinkeedii kadib hooyadii u ay caydhisay armaan iyadoo u sheegtay in labadooda uu ka dhexeeyo xidhiir aan deganayn armaan waxa uu arkayaa dharka hooyadii oo dhiig leh waxaannu isku dayayaa inuu weydiiyo balse si lama filaana hooyadii ayaa u sheegaysa in mar hore xabaal ay iibsatay iyadoo ku dhahaysa haddaan ahaan lahayn leele mar hore ayaan dhiban lahaa adiga iyo aabahaagii dhintay waxaad tihiin kuwo isku mid ah markaas kadib armaan waxa uu soo gelayaa qolkiisa maalintii xigtay waxaan aragnaa armaan in uu dibudhac ku yimid tababarkiisii armaan si uga mid noqdo kooxda komaanduista ee baskal waxa uu la kulmayaa george iyo jeeb intay tababarka ku jiraan armaan waxa uu muujinayaa tababar wanaagsan balsanad siibdarro kama farxinayso tani jeeb tababarkii wuu sii soconayaa ilaa aan aragno iyagaoo dhammaystirtay qeybtii asaasiga ahayd ee tababarka waxaa la gaadhay xafladdii abaalmarinta armaan waxa uu noqday qofkii gu fiicnaa tababarka baskal waxaana uu ku guulaystay abaalmarintii balse arintaasi waxay ka cadhaysiisay jeeb xafladda armaan hooyadii kama aysan soo qeybgelin intaas kadib gorsh waxa uu ka codsaday armaan inuu sawir la galo isaga iyo saaxiibaddiis markii uu sawirka la galo waxaa u imaanaya taliyo masnan waxaana uu dooranayaa armaan iyo gorgh inay ka qayb noqdaan tababar la siinayo koox lagu magacaabo siyal iyago oo u helinayo jeeb intaas kadib waxay u baxeen wadanka angola laba kun iyo koob iyo tobankii armaan gorgh iyo jeeb waxay la socdaan kormeero qaramada midoobey a oo shiinays ah oo lagu magacaabo jein iyagoo u jooga howlgal nabad ilaalin waddanka waxaa hortooda ay ku arkayaan gaarhid taraaga oo la baadayo ama la xoogayo inkastoo aanay haysan qori weyn oo ay ku weerarhaan tuugada haddana waxa ay ka soo digteen baabuurkii iyagoo usoo dhaqaaqaya dhankii tuugada jen waxa uu dalbay gurmed tuugadii markay arkeen ciidankii waxay ka carareen meeshii markaas kadib askartii waxay isku degyeen inay ka faa'iidaystaan fursaddii ayna badbaadiyaan dadkii rayidka ah ee baabuurka saarnaa balse armaan ayaa ku wargeliyey in mid ka mid a tuugadii uu weli meesha ku hadhay tuugadii waxay arkeen in ay ciidanku aanay sidaen wax hub ah waxayna bilaabeen inay toogtaan labadii askari ya badbaadinayay dadka rayidka qof rayid a oo dhaawacmay waxay u carareen dhufayska nasiib wanaag waxaa meesha yimid gurmadkii waxayna xagga dambe kasoo weerareen tuugadii jeeb waxa uu u ortay dhinaca ciidanka gurmadka waxaana uu kala booday qoriga mid kamid ah gurmadkii waxaana uu ku riday tuugadii jeeb waxa uu ku tuuray bamba tuugadii balse intaanay qarxin bambadii tuugadii waxay ku tuureen george armaan iyo qofkii riidka ahaa ee dhaawacmay oo usii wadeen gaadhiga waxaana halkaasi ku qaraxday bambadii armaan waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo saaxiibkiisa george balse way u suurtoobi weydey dhanka kale jeeb oo xanaaqsan ayaa midh midh u toogtay tuugadii soo hadhay oo uu ku jiro xitaa mid isa soo dhiibay jeeb iyo taliya masnan waxay ka doodayaan waxa uu sameeyey jeeb halka uu armaano joogo dibadda isagoo ka murugaysan dhimashadii saaxiibkiis ugu dambayntii jeeb si sharaf-darraah ayaa looga saaray ciidankii balse jeeb inta aanu bixin waxa uu armaan ka dalbaday inuu isaga baxo inta aanu noqon qofka xigee maadaama nidaamkanuu yahay mid anshax xun intaas kadib taliya masnan iyo armaan waxay u sheegeen liili geerida joosh taasi oo liili qalbigeeda jebisay waxayna u aaseen joosh si sharaf leh adeegii uu dalka u qabtay awgeed ugu dambayntii armaan waxa uu diray warqadii iscasilaadda maalintii xigtay armaan iyo hooyadii waxay booqdeen liili iyo ilmaheedii joy markii aa u tageen waxay isu raaceen dhakhtar si ay armaan hooyadii u marto baaditaan intii inti ay sugayeen intaay baarhitaanka marayso armaan hooyadii liili iyo armaan waxaa dhex maray sia wada sheekaysi intaas kadib armaan waxa uu tegayaa taliyamasinan si uu ugala hadlo iscasilaadiisa balse talyamasinan ayaa u sheegaya inuu ka dhigi doono tababare si kastaba ha aatee armaan intaaanu shaqada laga casilin taliya maslan waxa uu ka dalbada inuu ka qayb qaata howlgalkii ugu dambeeyey kaasi oo lagu qabanayo madax burcadbadeed oo lagu magacaabo rudi rudi waxay isdhaafsanayaan macmiilkiisa oo aan la garanayn ganacsi ka dhexeeya kaasi oo ka dhacaya suuqa filibiin waxaanal rabay in la qabto labadoodaba hadda goobtu waxa isu badeshay suuqa filibiin armaania kooxdiisa durba suuqi ayay ku kala firirsan yihiin iyagoo iska dhigaya dad rayid ah markii uu rudi soo galay suuqii armaan iyo kooxdiisii waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqiisa balse macmiilki ayaa u sheegaya rudi in dabagal lagu hayo waxaana uu bilaabayaa inuu ka dhaqaaqo meesha armaan wuxuu ka dalbaday missi oo ah mid ka mid a kooxdiisa inuu dabagalo rudi balse dadka oo ku badan meesha awgeed rudi waa uu ka qarsoomayaa armaan ayaa la wareegaya oo raadinaya rudi laakiin aada ayuu la yaabayaa inuu arko rudi oo la kulmayo jeeb labaduba dhankiisa ayay soo eegayaan armaan waxa ku baaqay dubgorosho maadaama shaxdoodii oo dhan la fahmay waxay ku laabtay saldhigii kooxda armaan uu weheliye taliya masnan ayaa ka hadlay arrinta jeeb armaan waxa uu tilmaamayaa sida ay u adakaan lahayd inay qabtaan rudi hadda sababtoo ah waxa uu dhiniciisa ka haystaa jeeb oo ah xubin hore oo ka tirsanaan jiray baskal kaasi oouu yaqaano habraaca shaqoya caadiga ah ee kooxdan intaas kadib waxaan aragnaa liili iyo wiilkeedii joy oo gurigeeda jooga waxaa <Summa> soo hor istaagaya gaadi liili waxailbaab ka <Summa> soo furaysaa armaan waxayna u sheegaysaa in qof guriga uu joogo markauu armaan soo galo guriga waxa uu arkayaa jeeb salaan kadib waxay isula soo baxayaan bannaanka guriga jeeb ayaa u sheegaya armaan inuu yahay qof lacag badan markii uu ka baxay ciidanka badda waxaana uu ka codsanayaa inuu kusoo biiro kooxdooda balse armaan waa uu ka diidayaa middaasi jeebna waxa uu u sheegayaa inuusan soo gelin afaarihiisa haddii kale uu si lamofilaan ah u dili karo armaan si deg deg ah ayuu u wacay taliya masinan oo uu uga waramay jeeb arrintiisa waxaana uu sheegay inuu dabagal ku sameeyo moobilkiisa balse talyamasinan ayaa ku amray armaan in aanu ku lug yeelan arintan laakiin armaan ayaa diiday maadaama ay liili iyo wiilkeedii yaraa arinta soo galeen intaas kadib talyamasinan <muchas> wuu u ogolaaday armaanna waxa uu bilaabay inuu dabagalo jeeb markii uu dareemay halista moobilkiisu uu keeni karo waxa uu ku tuuray wadada halkaasoo <muchas> armaan uu ka helay nasiib tarose markii uu soo qaaday moobilka wuxuu dareemay inuu qarxir rabo wuxuuna si deg dega ugu tuuray hortiisa ka hor intaanu kaga qarxin wejiga laakiin waxyeelayar ayaa kasoo gaadha armaan isagoo niyad jabsan ayuu guriga ku noqday waxaana uu furay emailka uga yimaaday taliyaha kaasi oo uu la socday muuqaal ay sii ci kaamaradu duubtay maalintii xigtay jeeb waxa uu la kulmay rudi dhanka kale liili waxay keentay wiilkeedii yaraa ee joy guriga armaan hooyadii kahor intaa aysan shaqada u bixin armaan hooyadii waxay la hadashay wiilkeedii iyadoo ka niyad jabsan in aanu iska casilin shaqadiisa armaan kadib markii hooyadii tagtay waxa uu sii watay baadhitaankiisii waxaana jiray wax soo jiitay dareenkiisa wuxuu wacay qaybta amniga ee shirkadda shidaalka qoda wuxuuna u caddeeyey inuu joogo jeeb isagoo isla markaasina u sheegay in ammaankooda la jabsaday dhinaca kale liili waxay gaadhay shirkadii shidaalka qodaysay oo ay ka shaqayso waxaan aragnaa jeeb iyo ya rudhe oo xidan dirayska sikuuratiga shirkadda labadooduba waxay beegsanayaan shirkadda oo ay liili ka shaqayso aan ku laabanno armaan waxa uu ogeysiiyey talya masnan arintii taliya masnanna waxa uu amuray shirkadii in burhcad ay ku jirto shirkadooda ayna xidhaan nasiib darosa jeeb iyo rudhi meeshii mar hore ayay ka baxsadeen dhinaca kale liili waxay maqashay qof dhawaaqiisa ooleh ha laysku yimaado hoolka shirarka waxayna u qaaatay in la rabo in la qabto dadka la sheegayo inay ku jiraan shirkadda markii ay usoo dhaqaaqday dhiniciisa waxaa soo wacay armaan balse markaas dhahday qabo teleefonka waxaa gacanta ku dhigay jeeb waxayna u qabsadeen liili afduub ahaan isagoo ka qabtay teleefonkii waxaana uu sheegay inuu baahan yahay boqol milyan subaxa xiga waxaana uu sheegay inuu dilayo haddii uu la ciyaaro shax kale taliyo masnen ayaa ka codsaday armaan inuu howlgalka u daayo iyaga laakiin wuu ka diiday taliyuhuna markii uu ogaaday in kooxdiisu ay imaanayso wuu ka aqbalay armaan kooxdiisii markii ay yimaadeen waxa uu ka codsaday inay u hoggaansamaan diyaargarowgii kadibna waxay fuuleen diyaaraddii dhanka kale rudi iyo jeeg waxaa u yimid bulcadbadeed kale si ay u taageeraan kadib markii armaan iya kooxdiisa ay ka boodeen diyaaradda waxay kula kulmeen taliyo masnan gujis ku jira badda hoysteeda goobtuna waxaa isku bedeshay qol kulan ay saraakiisha sarsare kaga hadlayaan xaaladda taliya filiit waxa uu ku qanciyey inay xallin karaan dhibaatada iyagoo aan hal dollar la siin burcadbadeeda armaan waxaa la siiyey awooddii uu ku hogaamin lahaa howlgalka isagoo og xaqiiqada ah in jeeb uu ogaan doono nidaamka hawlgelinta caadiga armaan waxa uu go-aansaday inuu beddelo shaxda howlgalka kadib saacaddu markay tahay saddexiyo shan iyo toban a m ciidanka badda ayaa dhaqaaqay shandad ayaa horsabaynaysa budcadbadeedda iyagoo u haystay inay cadow tahay ayay toogteen laakiin ciidamada badda ayaa hoos maraya ilaa afartii subaxnibo waxay ku guulaysteen inay dhuumasho ku galaan ceelkii saliidda iyadooaan cidina ogaanin waxay si aamusnaan ah mid mid u dileen budcadbadeedii ilaa mid ka mid a budcadbadeeddii uu arkay waxayna bilaabeen xabaddii fartiyotoban a m rudi waxa uu u sheegay saaxiibkiis in xaaladdu meesha ay xun tahay waxaana uu isku dayey inuu toogto ninka shishahankaa oo meel fog kasoo tooganayey balse meeshii ayuu ku dhacay ciidan kale ayaa kusoo biiray armaan kooxdiisii waxayna qolqol furaeyeen qololka meesha iyagoo ku guulaystay inay dhammaan toogtaan burcaddii intaas kadib jeeb waxa uu demiyey leerharkii meesha waxayna ku tuureen bumbo armaan iyo kooxdiisii dhinaca kale armaan iyo kooxdiisii waxay sii wadeen baadhista qololka وحين هلين قل كي كتشرين لفتو بياشي وحين هلين قل كي كب بقع مديك وحين سلك أما تار آدو تل عسان هل تلابا وخلدان وعي قادان اي كياني سو ان هل كاسي كشف بيلان لكن لي لا يمكن تشيل لها استياشة. مت كم إذا عيدا كايا وش هيك؟ إنه كشري دونا دمام ببومبوينكا. أي سوغان إنتو كسبت بعدين يلا أفتو وياشة armaan weli waxa uu layahay liilli waxa uu usoo kaxaystay nin ciidankiisa kamid ah si uuu raadiyo balsena siib daro waxaa dilay qori uu jeeb meesha ku xiday kaasi oo meel fog laga hegi karo lidii iyo shayotoban a m armaan waxa uu helay liilli oo jirkeeda uu ku xiran yahay bam markaas kadib jeeb waxa uu qarxiyey mid ka mid ah bambooyinkii wadada ku xidhnaa markaas kadib armaan waxa uu ku khasban yahay inuu dhigo qoriga si aanu qarxin bamka liilli ku xidan jeeb ayaana ku xijeeyey armaan in maanta lakala ogaan doono qofka ugu fiican kooxda baskal dhinaca kale rudi waxa uu la baxsaday budhcad badeed kale basatl iyo mesnan ayaa amray ciidankii in ay toogtaan dhammaan inta aanay ka bixin biyaha filibiin waxaana lagu guuleystay in la dilo rudi iyo asxaabtiisii dhammaantood armaan iyo jeeb weli dagaalkoodii ayaa socda waxaana dagaalkii ku guuleystay armaan isagoo kusoo riixay jambiga kale ee markabka waxaana uu ka tuuray meeshii balse jeeb oo qosleya ayaa qabsaday jambiga waxaana uu la soo baxay baastoholad isagoo oo wejiga ka toogtay armaan waxaana uu ka dhacayaa meeshii halkaasi ayuuna ku dhimanayaa jeeb armaan wuu noolaanayaa keliya wejiga ayaa dhaawac kasoo gaadhayaa dhinaca kale bubbooyinkii waa la furayaa liili iyo dhammaan la afduubayaashii qolkii ku jireenna waa lasoo daynayaa wuxuuna noqday howlgalkani howlgalkii labaad oo ay ku guulaystaan ciidanka badda maleysiya armaan hooyadii ayaana ku faraxday arrinta waxayna u sheegtayn haddii aabiyi noolaan lahaa uu ku farxi lahaa arrintan armaan iyo kooxdiisu waxaa la guddoonsiinayaa abaalmarino abaalmarintii kadibna waxaa la xusayaa armaan saaxiibkii googh waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii haddaad nagu cusub tahay fadlan subskribe saar leg saar muuqaalka haddaad ka heshay